أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند حوق حزاسية مدحوينة وقتي وكرد عيما حمي عبدالله فرماجة يميد كميد أحسراكي شيس أغود دوا أغونا عن سنة وخلاف حوقن سوكرا دحقلي داد شعبها أولوغو لايي قل مدوك aan ku horeeyay ila wareedii kala duwan ayaa warbaahinta waxa xaqiijiyeen madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxii xasilinta amniga gobolka banaadir bakaal kooke oo khilaaf xoogan soo kala dhaxgalay ayna xumaatay kalsoonidii ay kala qabeen isla markaasina qaraabo dhow ay yihiin farmaajo iyo kooke saraakiil xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegtay in khilaafka uu soo jiray bilooyinkii la soo dhaafay waxaana bakaal kooke laga soo wareejiyay gobolka gedo iyadoo howlgal loogu diray gobolka shabeelada dhexe bakaal kooke oo ay qabiil ahaan isxigaan madaxweynaha waqtigu ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta axmed madoobe kula dagaalay gobolka gedo iyadoo markii dambe uu bakaal ka mid noqday saraakiil loo diiday in ay gaaraan gedo taliya bakaal kooke ayaa markii ugu dambeysay madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo u sheegay in gobolka gedo uusan ku hagaagi doonin sida hadda wax loo wado isagoo sheegay in madaxweynaha uu keliya wax la rabo beeshiisa oo aan deganayn gedo balse degta galgaduud halkaas ayuu khilaafka ka sii laba qarxay wixii markaasi ka dambeeya ayaa la sheegay in bakaal kooke iyo ciidanka ka tirsan nisa howlgal loogu diray degmada balcad kaasoo la sheegay in muddo bilooyin ahi socon doono balse waxaa jirtay in laba jeer uu ka mid noqday mas-uuliyiin reer gedo ah oo laga soo celiyey garoonka muqdisho arrintani ayaa muujinaysa in madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo uu la dagaalay dhammaan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii axmed madoobe kula dagaashay gobolka gedo shaqhsiyaadka lagu jisaaray waxaa ka mid ah bakaal kooke macalimu oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka gobolka gedo iyo saraakiil kale si kastaba ha ahaatee bakaal kooke ayaa ka mid ahaa saraakiishii loo adeegsaday inay la dagaalaan ciidamada badbaado qaran ee weerarka xooggan ka hortagay bakaal sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciidamadii weeraray madaxdii hore ee qaranka xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina in muddo ay farmaajo ku adeegsanayay maadaama farmaajo qaraabe ay yihiin si kastaba ha ahaatee xaalad xun ayaa soo wajahday madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo xataa dadka asiga u dhowaa ayuu la heshiin la'yahay dhinaca kale wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug axmed macalin faqi ayaa cambaareeyey weerar dad lagu dilay oo ka dhacay galbeedka gobolka mudugkaasi oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubaysan weerarka oo ay ku dhinteen laba ruux hal qofna uu ku dhaawacmay ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo dhagaxanya cadde oo u dhexeeya galdogob iyo saaxa wanaag ee gobolkaasi wasiirka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka facebook ayaa sheegay in weerarkaasi uu yahay fidno cusub oo xasiloonida deegaanka iyo wada noolaanshaha dadka dariska leh lagu qalalaasagelinaya wuxuuna ku baaqay in kooxdii dembigaasi geysatay sharciga la horkeeno baaritaan qoto dheerna lagu sameeyo xiriirka ka dhexeeya kooxaha deegaanadaasi mar walba dililka ka geysta ayuu yidhi iyo ururka al-shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolka mudug ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka al-shabaab hase yeeshee ay barbar socdaan dilal la xidhiidha aanooyin qabiil oo ay geysanayaan maleeshiyaad hubaysan dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xaruntiisa madaxtooyada ee magaalada kismaayo waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleeda jubbaland axmed madoobe ayaa xubnaha labada guddi ka dhagaystay duruufaha iyo marxaladaha shaqo ee ay ku jiraan iyo sida ay ilaa iyo hadda shaqadu u socoto madaxweynaha ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in shaqada guddiga ay u dhacdo si hufan oo daahfuran sida ugu dhaqsiyaha badan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee jubbaland ayuu ku ammaanay madaxweynaha jubbaland mudane axmed madoobe shaqada adag ee ay u hayaan bulshada soomaaliyeed guddiga maalmihii lasoo dhaafay aad ayuu u ammaanay si kastaba ha ahaatee waxaa la rajaynayaa in dalka uu mar dhow galo doorasho qaran isla markaasina 25-kii bishan ayaa baaqday doorashada aqalka sare waxaana la filayaa in dhowaan si toosa loo guda galo doorashada aqalka sare fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya taliyaha dhulka ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal biixi oo qaraabo la ah farmaajo iyo wasiirka amniga galmudug faqi oo qarax xooggan ka badbaaday ama duqayn ra-iisul wasaare roble oo u safray london al-shabaab ayaa faafisay war ku saabsan weerar madaafiic ah oo ay ku qaadeen xero ay ku sugnaayeen taliyaha ciidamada dhulka iyo wasiirka amniga galmudug warka ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay in ilaa 10 madaafiic oo al-shabaab la beegsadeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan xero ciidan oo ku taalla duleedka degmada bacadweyn ee gobolka mudug halkaasoo ay ku sugnaayeen taliyaha guud ee ciidamada lugta jeneraal maxamed tahaliil biixi iyo wasiirka amniga maamulka galmudug axmed macalin faqi al-shabaab waxay intaasi ku dartay inay madaafiicdaasi gudaha u galeen xerada
islamarkaasina ay si dirqaahi uga badbaadeen talyabiixii iyo wasiir faqi balse uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac gaaray ciidamada ayna dhaawacmeen ilaalada general biixi ma jirto cid xaqiijisay sheegashada al-shabaab waxaana la soo wariyey in dhammaan aagaga dagaalka ee koonfurta mudug ay xaaladeeda degan tahay dhinaca kale wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi ahna xildhibaan federaalka soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay warka ay faafiyeen al-shabaab wuxuuna jawaab deg deg siiyey ururka al-shabaab wuxuuna yidhi waxba kama jiraan warkaani agagixisada al-shabaab ee dhiigga dadka muslimiinta ahi caadaystay raggan diintooda ka xishoon waayey miyaa been ka xishoonaya ayuu yidhi dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roobli wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada london ee dalkaasi britain halkaas oo uu uga qaybgalayo shir caalami ah shirka uu ra-iisul wasaaraha uga qaybgalayo london ayaa waxaa looga hadlayaa sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada caruurta sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare rooble ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada london ee dalkaasi britain halkaas oo uga qaybgalayo shirka caalamiga ah ee sare u qaadista tayada waxbarashada caruurta ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in rooble uu kulan la qaadan doono dhiggiisa dalka ingiriiska master johnson inta uu ra-iisul wasaaraha ku sugan yahay dalkaasi waxa uu kulamo duceedyo kala duwan la qaadan doonaa madax iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna qayb ka ah shirkaasi caalamiga sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa soomaalida badan ee ku dhaqan dalkaasi uk dhinaca kale musharax madaxweyne abshir aadam feer oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay afduubkii loo geystay ikraan oo ka mid aheyd shaqaalaha taliska nisa oo ilaa iyo haddala la'yahay geeri iyo nolol igraan tahaliil ayaa horay uga soo shaqaystay xafiiska duqii hore magaalada muqdisho injineer yariiso walaa u naxariiste musharax madaxweyne abshir aadam feero oo hadalkiisa sii wata ayaa cambaareeyey falkaasi marka hore waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska ikraan oo la murugaysan gabadhooda ikraan tahaliil oo geeri iyo nololba lagu haynin waxaan aad iyo aad uga xumahay waxa haysta ummadda soomaaliyeed waxaan kaloo aan cambaaraynayaa madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdilaahi farmaajo oo ballanta u qaaday shacabka soomaaliyeed in uu u shaqaynayo oo ciddii dhib soo gaarta uu diyo siinayo ayaa maanta shacabka soomaaliyeed qoorta ugu taagan asiga iyo nimanka ajnebiga ah ee gumaadayay shacabka soomaaliyeed sida itoobiya iyo eritriya dhibka shacabka loo geystay waan ognahay dacwadna waan ka gudbinay sharciga adduunka ayaana la horkeynayaa aaway dhallinyaradii ciidanka loo qaaday eliteriya ilaa hadda warkooda aan la haynin intuu meel soo istaago madaxweynaha xilkiisu dhammaaday farmaajo kama uusan hadlin dhallinyaradaasi oo hooyooyinka dhalay ayaa maalin kasta oohinta ceshan la musharax abshir feero ayaa yidhi waxaa intaasi sii dheer in amniga magaalada muqdisho uu faraha ka sii baxayo aaway amnigii uu ballan qaaday afar sano ka hor uu dowladihii ka horreeyey ku eedeen jiray in ay gabeen howlihii amniga dalka sidoo kale waxa uu yidhi aaway wasaaradda cadaaladda aaway booliiska aaway militariga aaway ciidanka asluubta cid ka hadashaahi ma jirto dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka